qarax xoogan oo qasaare geystay jugtiisana inta badan laga maqlay degmooyinka kala duwan ee gobolkani Banaadir ayaa ka dhacay halkan aan taaganahay oo ah halka loo yaqaan Trebbiano. Gaariga iga dambeeya ee idin muuqanaya ee saarifta ah ayaa la sheegay in qaraxaasi lagu xiray, waxana waxyeelo kala duwan ay ka soo gaartay 4 qof oo la sheegay in goobta qaraxa uu ka dhacay ay ku sugnayeen. Dadka waxyeelada kala duwan ay soo gaartay ayaa la sheegay in 2 ka mid ah mooto bajaaj ay saarnaayeen, halka mid kalena wadada uu marayay, sidoo kalena mid kale uu goobta ku sugnaa. 4 qof ee waxyeelada kala duwan ay soo gaartay oo dhaawac ahaa ayaa la sheegay in loo qaaday isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Goobta qaraxa uu ka dhacay waxaa durbadiiba soo gaaray maadaama ay ahayd meel aad u mashquul badan lamaha ammaanka qaybahooda kala duwan. Sidoo kale waxaa soo gaaray ciidamada loo yaqaan mina baarista, kuwaasi oo daqiiqado ka hor ku howlanaa xaqiijinta goobta ay wax ka dhaceen amnigeeda iyo haddii ay jiraan miinooyin ku jira gaariga qaraxa uu haleelay. Lamaha amnigu waxa ay sheegeen in ay wadaan baaritaano kala duwan isla markaana lagu xaqiijinayo amniga goobta ay qaraxa ka dhacay. Haddii aan idin tilmaamo, wadadan waa wadada dheer ee la yiraahdo Maka Al-Mukarrama, gaar ahaan midda hormarta shirkadda isgaarsiinta Hormuud, sidoo kalena dhinacan ka xigta Dahabshiil Bangi ama Bangiga Dahabshiil. Wadadan xilliga qaraxa uu ka dhacayay waxay ahayd mid aad u mashquul badan, inkastoo qaraxa waxyeelada uu geystay ay aad u yareed, haddana lamaha amnigu waxa ay sheegeen in ay soo gaareen goobta lagana qaaday ilaa iyo 4 qofood oo dhaawacyo kala duwan qabay. Weli lamaha amniga ayaa goobta ku sugan, kuwaasi oo xaqiijinaya amniga goobta ay wax ka dhaceen, waxaana qaraxa uu ahaa mid gaariga saarifta ah idin muuqda lagu xiray. Wararkan iyo wixii ku soo kordha waxay noqon doonaan daawadayaasha iyo dhageystayaasha kuwa ugu horeeya ee maqla. Kadib go'aankii ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ee lagu joojiyay in dalka la keeno 4 sharoobo oo saameyn toban dhaliyay ka gadaal markii ay u geeriyoodeen ku dhawaad 100 caruur ah oo u dhalatay waddanka Gambia ee dhaca galbeedka qaaradda Afrika, wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in tayada dawooyinkan ay liidato, taasi oo lagu ogaaday baaris lagu sameeyay. Sidoo kalena ay ku jiraan 2 maaddo oo kiimikaalis ah oo ka badan xaddigii loo ogolaa in lagu daro, iyadoo taasina ay dhalisay caafimaad darro aad u baahsan. Sharoobooyinka 4 ah ee dalka laga mamnuuca ayaa kala ah Promethazine, Cofixmelin Baby, Makof Baby iyo sidoo kale Magrib, kuwaasi oo ay soo saartay shirkad laga leeyahay dalka India. Haddaba shabeello u kuurgalaysa go'aanka soo baxay ayaa dabagal ku sameystay sharoobooyinkan inay waddanka yaalaan iyo in kale, waxaana baaristu ku ogaanay in weli aan dalka la soo gelin dawooyinkan oo ay isticmaalkeedu ka digtay hay'adda caafimaadka ee WHO. Hase ahaatee, intii aan ku guda jirnay diyaarinta warbixintan, waxaan ku ogaanay in kuwa u dhigma sharoobooyinka la mamnuucay isla markaana ay soo saareen shirkado kale ee yaalaan Soomaaliya, sida uu sharaxayo Dr. Amin Samakaalo, ah dhaqtar ku takhasusay cudurrada caruurta. Maalmahan waxaa jiray daawooyin ka mid ah daawooyinka caruurta la siiyo isla markaana loo siiyo qufaca oo dhibaatooyin lagu arkay, sida hay-adda caafimaadka adduunka WHO ay sheegtayna 4 nooc oo sharoobooyin ah oo ay soo saartay shirkad laga leeyahay dalka Hindiya. Waxaa wasaaraddeena caafimaadka ay ugu digtay howlwadeenada caafimaadka isticmaalka daawadaas, waana ku baraarugnay. Sidoo kaleeto bulshada waxaa la rabaa marka ayakana in maadaaba aysan si rasmi hadda daato looga soo saaray aysan jirin, annagana baaritaan aan sameynay oo noo gooniya, hadda kambanigaas borodhagtigiisa magaalada ama waddanka Soomaaliya magaalada Muqdisho gaar ahaan ma laga helin intaan ka ognahay oo annaga aan dadaalnay. Laakiin waxaa yaala daawooyin u dhigmo oo aad u fara badan, farmashiyaashana laga helayo, meel kastana laga helayo, oo goob kasta oo caafimaad iska yaallo, bulshadana laga yaabo inay weli isticmaalayaan. Dr. Amin Samakaal oo hadalkiisa sii wata ayaa uga digay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta, inaysan isticmaalin daawo uusan u qorin dhaqtar, isagoo kula taliyay inay ka fikiraan xaaladda caafimaad ee caruurtooda. Fadlan hooyo iyo aabe, cunugaaga ha siinin daawo uusan dhaqtar u qorin. Daawo uusan dhaqtar qorin, maanta hadda waxaa arkeynaa in lasoo sheegayo sida social media laisla dhex wareegayo dhibaatada ay keentay daawadaas oo ah daawo qufac un loo isticmaalo. Soomaalideenana hadduu cunuga qufaco, farmashigaa la aadaa daawada waa laga soo iibiyaa.
لكن waxaa laga yaaba daawo laftirkeedi problem oo san ku jirin daawadan waxa ay leedahay in chemicaliski dhibaato keenayo ayaa si qalad ugu jiro oo ku badan oo xadiga loogu talagalay ka badan yihiin oo dhibaato qofka geey u gaarsiin karo u dhimanayo laakiin mid chemicaliskeedi saxan yihiin waxaa laga yaaba hadii cunuga u baahneen la siiyo ama si qaldan loo isticmaalo ama ayada laftirkeedi overdose laga siiyo inuu cunugii naftiisa dhibaato gaarsiin karto halka faa'iido laga raadinayo mid kamid ah hooyooyinka Soomaaliyeed oo aan kula kulanay goobaha caafimaadka Muqdisho ayaa arintan wax ka weydiinay gaar ahaan sida uu aragto dawooyinka dalka laga joojiyay hooyadan ayaa u mahadcelisay dawladda waxayna ugu baaqday ganacsatada Soomaaliyeed ee dawooyinka ka shaqeeya inaysan sharoobooyinkaasi dalka keenin iyagoo u diirnaxaya mustaqbalka caafimaad ee caruurta Soomaaliyeed annaga wadankan wixii la soo geliyo caruurteena siisana een wax aan ka maqaan ma lahan maadaam dawladdu ay daawooyin qalad ka ahayd ay arkeen waa u mahadcelineyna dhaqaatiirta Soomaaliyeedna ayagana aad ugu mahadcelineyna waayo ilmaheena annaga wixii daawada waa iska siina waxay taama naqaano dawladdan aad u mahadsan tahay dhaqaatiirtana aad u mahadsan yihiin waxaana ka codsanaynaa dawladda daawooyin aan markaasi fiicnaan inaan wadda kala soo gelinin ee naga qabtaan daawadaadan maanta aqoonteeda anaga aan lahayn farmashi inta laga tago la iska soo qaato cunugi la siiyo dhib ay u keeni kartaa waxaan kala tali lahaa inay dhaqaatiirta la xiriiraan cunugaas daawada ku habboon ay siistaan Soomaaliya ayaa kasoo kabanaysa burbur xoogan kuwaasi oo ka dhashay dagaaladii sokeeyay waddanka ka dhacay kuwaasi oo lagu waayay waxyaabihii aasaasiga u ahaa xagga nolosha sida horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada dowladda Soomaaliyeed ee curdanka ah ayaa iminka dadaal ku bixinaysa soo kabashada adeegyada siyaasadeedu ahaa nolosha bismillaahir rahmaanir rahiim ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta ka amba baxaya garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Aden Cadde ee magaalada Muqdisho ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxa ay dalka Itoobiya ay kaga qayb gali doonaan shir caalami ah oo sanadkiiba mar la qabto oo la yiraahdo madasha Tana Forum oo si gaar ah looga hadlo dhibaatooyinka amniga ee soo wajaha qaaradda Afrika. Shirka sanadkan waxaa ka qayb galaya madaxweynayaal, mas'uuliyiin kala duwan iyo qaar ka mid ah hoggaamiyashii hore ee qaaradda Afrika iyo hay'ado caalami ah. Waxaana si gaar ah sanadkan loogu eegi doonaa shirka Tana Forum in laga hadlo oo la falanqeeyo bal sidii loo xakameyn lahaa ama looga hortagi lahaa khataraha soo wajahaya qaaradda Afrika. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la filayo in shirka uu khudbad ka jeediyo ayaa waxa uu kaga hadli doonaa dhibaatooyinka xagga amniga ee haysta dalal fara badan oo qaaradda ah oo ay ka mid tahay Soomaaliya oo si gaara ula dagaalamaysa kooxda xag jirka ah ee argagixisada ee Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliyeed iyo weliba shacabka oo isku duuban hadda ay doonayaan sidii loo dabargooyn lahaa oo waddanka looga ciribtiri lahaa shirka oo dhowr maalmood socon doona inta uu soconayo waxaa ra'iisul wasaaruhu uu kulamo gaargaar la yeelan doonaa mas'uuliyiinta iyo madaxda qaaradda Afrika ee ka qayb galaysa oo si gaar ah ugala hadli doono sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada oo meelo fara badan oo qaaradda ah dhibaatooyin ku haya.